war jeegaani madaxweyne ladeenaguna waxaan u leenahay madaxweyne marka jeegantu hadii maanta ay madaxweyne samaysatay annaguna madaxweynahaanu samaysanay waa mustafa maxamed martin baanu samaysanay martin waa madaxweynaha iyaga jamhuuriyadda somaliland ee inta beelaha somaliland ee kale laga saaray jeeganta inta madaxweyne ayuu yahay waa madaxweynaha iyagii martin waanu soo dhoweynaynaa madaxweyne ku soco baanu leenahay hawsha aad ku dhaqaaqday maanta waanaanu kugu garab taagannay hadday dagaal iyo qaadhaan iyo hantiba ay noqonayso waanu kugu garab taagannay madaxweyne waanu kugu garab taagannay madaxweyne ku soco madaxweynaha jeeganlandna waxaa laga horkeenayaa gadh baa laga horkeenayaa adeer waa laga saarayaa khariiradda laba reer oo keliya madaxweyne ma laha somalilan oo dhan baa maanta madaxweyne samaysanaysa somalilan oo dhan ayaa madaxweyne samaysanaysa waa laga aasaasayaa weligeedba jabhada waxaa laga aasaasi jiray qur baa laga aasaasi jiray shisheeyaa laga aasaasi jiray weligeedba jabhad martin waa aasaasay waana madaxweyne waanaanu ka degaynaa dalkeennagoo waxaan ku uri midaynayna ummaddayda reer somalilan soomaaliyana waxaanu leenahay madaxweynaha dowladda federaalka soomaaliyana waxaanu leenahay oo baaq iyagu uu ku aadayay madaxweynaha dowladda federaalka ummadda soomaaliyeed mudane maxamed cabdulaahi farmaajo hawshii uu ka gudan lahaa maalinta bartaa laysugu yimaadee waxaan ku hi ragu bartaa uu isku arko hawshu aday ku taallaa soomaaliya oo dhan adaa wax lagaa weydiinayaa meesha waxaan ku hi xariiqii ay ka dhacdo adaa lagaa weydiinayaa madaxweyne tallaabadaad qaadi lahayd ayaa lagaaga fadhiyaa daarood iyo harti maanta cidi kala saari mayso ninka isaaqe ku hamiya iyo daarood ismaaciil kale goo waa nin bilaa caqliya waa kuma ninka isaaq isla caawa kale goo ninka habar yoonis caawa isla isaq ka saar ama ninka habar jeclo caawa isaq ka dhex goo waa kuma ninka isle isa daaroodna waa sidaasoo cid ulbahanta maanta ka goyn karaysaa ma jirto dhulkanna waa laysugu imanayaa gadabuursine barta uu dego isagaa ka hadli karaya nin kale ka hadli kari maayo jeegaani kaga hadli kari mayso balli gobolle iyo gobolka hawdba rag baa leh raggii weligoodba somalilan ka baar caddayn jiray ee ka dhex qaylqaylin jiray ee ragga waxaan kuuri ugu xidhi jiray gafuurka dhulka ugu xidhi jiray baa ka taliya hawd ilaa balli gobollena marka waa laysugu imanayaa dalkan farmaajana waa mas-uulka ummadda soomaaliyeed ee lambarkow ka ah waa laysugu imanayaa dalkan master martin madaxweynaha jamhuuriyadda barakaysan ee somalilan haddii lagu kala kacayo maanta waa mudane martin weyn waa soo dhoweynaynaa madaxweynaha cusub hadday noqonayso garabkiisa rag kaga agdhintana dalka hadduu gaariyo qurba haddii la joogo dalki haddii lagaga agdhinto maxaa eday martinna waa ku agdhimanaynaa nin u soo dhowaan maayo waa madaxweynaha iyaga annagaa wadanaa war annagaa wadanno waa madaxweynaha iyagii jeegaantu siday madaxweynahooda ay u wadato eyga aygu dhalay musaylama binu kadaab ka daran siday u wadato ayaan u wadanaa martin waanu soo dhoweynaynaa facebook iyo meel kastaba waa ka soo dhoweynaynaa martin aad baan idii salaamaya jeeganna waxaan leeyahay bal bartaydi ku biyo shuban lahaydeen iyo bartaydi isugu iman lahaydeen bariga burco iyo bahalkii baanu degnaa maxaa eeday ingabiile waa laysugu iman doonaa inaad degto iyo inaad maxaa eeday dib afkaaga looga maqlo jeegan kadaab.